Bitcoin, Ethereum iyo lacaga fara badan oo coins ah ama cryptocurrency ah waa erayada maalin walba kaas oo horbaxa YouTube-ka iyo Facebook-ga iyo meelo fara badan. Cryptocurrency maxay tahay? Qaabkee u shaqeysaa? Qaabkee ku heli karaa? Cryptocurrency waa lacag digitala oo la isku dhaafsado habka internetka. Sida wad ogsoonahay, dunida hayaantay hadda waxay u socotaa dhanka tiknoolajiyada. Oo wax walba oo dunida jira hadda waxa lagu galgataa lacag digital ah ama cryptocurrency. Cryptocurrency waa decentralized. Decentralized waxa loo yaqaan hadii aan tusaale ku siiyo lacagaha adduunka hadda ka shaqeeya ee wadamada ay leeyihiin waxaa maamula bangiyo iyo dawlado. Waxaana loo yaqaan centralized. Decentralizedna wuxuu noqonaa wax aan dawlad shaqo ku lahayn, bangina shaqo ku lahayn, oo qofka soo diraya ee toos ugu dhaceyso qofka loo dirayo. Sida awgeed, lacagaha digitalka ama cryptocurrency waxay soo bilaabatay 2008-dii. Waxaan ugu horeysay lacagtii ugu horeeyay la bilaabay waxay ahayd Bitcoin. Waxayna ku bilaabatay sentiyaal aad u yar. Ugu dambeyn, Bitcoin oo hadda sanadka 2024-ta bisha Febraayo la marayo, qiimaha uu marayo waa $20,000. Crypto ama currency chain waxaa loo yaqaanaa lacagta blockchain-ka uu leeyahay oo blockchain-ka ay ku u tahay sida lacagta Bitcoin oo waxaa leh Bitcoin network. Ethereum lacagta la yiraahdo waxaa leh Ethereum blockchain ama Ethereum network. Sidoo kale waxaa jirta Solana iyo BNB. Lacagahaas waxaa loo yaqaanaa crypto blockchain. Sidoo kale waxaa jira lacag loo yaqaan meme coin. Meme coin-ka waa lacagaha sida Dogecoin iyo Shiba. Waxaana loogu magac daraa joke coin. Waxa laga maamulo lacagahaas oo waxa haga social media uses ayaa haga. Oo haddii war la soo dhigo maanta, lacagahaas way kala kacayaan, haddii war la soo dhigana hoosay u dhacayaan. Oo waa sababta loo aaneeyo Dogecoin, sababta hoos u dhacday waxay ahayd 2021-kii markii Elon Musk TV laga wareystay oo si joke ah ugu sheekeeyay lacagta Dogecoin. Ayaa loo aaneeyay inay hoos u dhacday. Markaas oo halkii xabo oo Dogecoin uu marayay 0.7 ama wax hal doolar ku dhow, haddan uu gaaray 0.08 cent. Haddaba, lacagta cryptocurrency meeli kartaa adiga, qaabkeysa ku heli kartaa. Cryptocurrency waa lacag available ah oo mar walba aad heli karto. Maalin walbana waxaa soo baxa lacag cusub oo crypto ah. Haddaba, haddii aad iibsanayso lacag crypto ah, in lacagtani ku tirsan tahay blockchain, ama kambani weyn oo lacagta gadaal kariyaxay. Sidoo kale lacagta waxaa laga fiiriyaa value-geeda iyo inta adduunka fundraising-ka u sameysay inta aan la soo fasaxin lacagtaas. Ma jiraa lacago la heli karo oo hadda free ah? Haa, way jiraan. Waxaa jira lacago hadda si airdrop ah loo qaato ama si free ah loo qaato, game inaad ku ciyaarto ama inaad wax kale lagu abaalmariyo. Marka dambena suuq markii la soo geliyo aad lacag ka dhigi karto. Cryptocurrency ma laga yaabo inay lacagteeda iga khasaarto ama iga lunto. Cryptocurrency value-geeda hoos u dhici karaa, laakiin lacagteeda suuqa ma ka wada bixi karto. Waa kuwa blockchain-iska laga heli karo wadankeen ama Soomaaliya. Blockchain-iska ugu fiican ee hadda wadanka laga heli karo waa sida Binance, Bybit iyo MetaMask. Lacagaha cryptoga sideen ku heli karaa? Ama markii aan iska diiwaangeliyo sideen lacag crypto ku heli karaa? Waxaa ku heli kartaa laba option. Option kuwaad waxa waaye in qof walaalkaaga meelkaaga oo wadamada dibadda jiro inaad kaarkiisa ku shubato lacag aad kadib saas ku gadato. Qodob kale waad waxa waaye waxaa jiro ganacsato Soomaaliyeed oo ka ganacsata lacag crypto ah, lacagtaada u direysa, adreskaaga u sheegaysa, waxaa sidaas ku helaysaa lacag USDT ah. Cryptocurrency sidee looga faa'iidaa? Cryptocurrency waxaa looga faa'iidaa waxaad gadanaysaa coin raqiis ah ama qiimo hoose jooga, waxaad gelinaysaa holdi, muddo kadib lacagtaas haddii ay kacdo waxaad kaheleysaa faa'iidada. Haddaba waxaa jira qaab kale oo aad faa'iido ku heli karto oo loo yaqaano stake. Stake waa lacagtaada oo aad u ogolaato blockchain-ka aad gadatay inay haystaan, adigoo lacagtaada haysto ay waxaa u ogolaanaysaa in qiimaha lacagtaas ay joogto lagu ilaaliyo oo aad muddo 3 bilood 2 bilood aad geliso adigoo lagu siinayo percent ay lacagaha u ogolaadaan shirkadahaas inaad tali doonto. Waa laba dhinac, adigoo lacagtaadii value-gooda ku kordhay ayaa haddana waxa ku kordhayo qiimaha lacagta aad haysatay.
adii aan lacag badan ka faa'iido sidee isaga gadi karaa? Waxaad isaga gadi kartaa laba qaybood oo kala ah in aad akoon bannaanka ku shubato lacagtaada iyo sidoo kale in aad qof sariflaa u dirto oo lacagtaada ka sarifato. Hadda waxaan filaa muuqaalkan in uu wax yar ka iftiimiyey waxa ay tahay cryptocurrency iyo qaabka aad ku heli karto. Haddaba subscribe, flow iyo laxar saaxiibadaadan ugu sheergarey oo ka dhex guuxiso in cryptocurrency wax ka fahmaan. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan ka soo samayn doonaa sidii aad ku heli lahayd application-ka aad isaga diiwaangelin lahayd oo aad weliba lacagta ugu shuban lahayd.